waxa magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu celiimaysaray mid ka mid ah maraaqiyada beelaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaasna ka mid ah maraaqiyada Koonfur Galbeed xaflada lagu celiimaysaray malaaqa waxa ka soo qayb galay wax garad culimaadiin malaaqiya iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo waxa xaflada mahadcelin ugu jeediyay qaar ka mid ah malaaqiyada ka soo qayb galay malaaqa maanta la doortay Ilaahay ma iska leh Alhamdulillah ilaahi oo noo tooy antahan iyo kulmi nabadtiya oo noo fiyaawa ee barwaaqo la si ilaahay ah samahan isku leh mahadaas ku dib ee maraag oo noo tooy geeg anta xafladis yaa la ka eray la saaro ay maraag mahmud ma si bin hal leh may gaar ahaan salaamay beeli sharaf leh oo geeg may buuha hoggaan usub ha kabiiri oo dad iyo hoos ku holeen inta aanin kabiir yahay oo aanu shahaadadeena umay markaa ka sii qoraan oo ka digil mar filahan ka sagaal isiyay tahay inta ku qayb galnay iniisi maraaq cusub alaay masaarateen taas daraadiye ilaana han dhawaayaan la labaatan jaro oo waaqay ee wadanka ku jiro ina la soo duubo marka ida han dhawaayaan taas way nasiiban helnay walbadan han dooranay walbadan maana hadla bitni walbadan hoono goorisani dadku doorayaan dadka bulshada ka koray oo jaamihan nahayle bulsho saraande kale tolkale ka dhajaray walaa dadaal leen ka raagay yaa door dhajarbi geed may doorayna kuri jaamay oo jaamaha ka kubay oo aayna elmele diinta soo kana boradaw heen kale boradaw mahay may mahay tir boradaw oo maana am lisoo kana boradaw doonisan amaraya markay si fudud inay oo hadii lahay roob malaaq la shaqeeyo la garab sirinaada awar mitis la gaadada taladiis la gaadada hadii ilaahay roob may la raay ee kulli odayaal baa la shaqeeyo doona oo la talo doona laakiin tarwiina way la faday walaay korkaas ku inay taageeraan sidii oo malaaqadii adduunyadii marin la arag jiray saasahayd aad sidoo kale taageer hal la shaqeeyay usuur ku asraale malaaq oo ku saaxayga batti sida calaamisaarka hataa la ku geed galay iyo la intee la maamul geeyay dad ka reeyay sanadkiin taageersiin ilaa adeen hadii ilaahay roob baan hoolan gudinta waxa sidoo kale gabagabadii goobta khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay malaaq maxmuud maxamed ibraahim oo ah malaaq la calaamisaaray maanta buujey meel yaray 4 jid iyo 4 dhow ahaay ana soo man shaqo ka saaw hiddo malmana wala buuray wala korowri sada oo geedi dhiro boqol kowna u qasaana wala ku tabi deero duwiini duu tiiga shibeelada wasiyo gobolka banaadir hay markum abugnaa ideedii iyo heertaas kala duusina abugnaa ideedii ne geesatay wala qeydlay bay dhawnaas kala duusidi keeko doonaa to bay dhawnaa wala kala duusidi ne badan ka degnaa ma doono doonbe dadkii adoon la bulaga kaawo raaso waxyaabo ay inkii oo badnaayeen oo riyo ku dhatis gaarka hiraabtu tanga hubno doon dareerto oo foo xil dhawaan qarageen ka oo falaan baaje inta ka sheel yama yara ishaati dad kale dadkii u giriyeen bal islaamu ishaati dad kale ay giriyeen ama shicib ay dooraysiin ba marka aad ka in u bay babasi qof saday dad ka dir soo laagan tii la kor noolada doonno la iska dhaafo doonno meel dadna jeeyaw waxyaabo ay u kan tadhi ka hay markii ana fiiri doonbe ka badal ilaahay nu quraan jeeyba ka sheegi in allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim baru aadam dibaato ma qiyaas illa yu isku bidda agal calaama saaray ayaa waxa hortaagan hoole farabadan asagoo oo laga sugayo waajibaadkii loo igmaday oo loo calaama saaray xasan ali daawud xasan sheelare star tv baydhabo